nin adduunyo joogow maxa aragti ku laaban sheeko qosal badan oo ka dhacday gudaha magaalada muqdisho iyo gabar guurdoonah ayaan kaaga dhacayaa fadlan haddii aad ku cusubtahay calinsiyda somaaliya t v falow soo dha qaybta youtubekana subskrib dheh saabiriin cali oo shan iyo labaatan sano jir ah ayaa waxa ay leedahay haddii aan waaya nin i guursado waan is aasayaa gabadhaani ayaa god soo qodatay islamarkaasina wayba soo bandhigtay godkaasi cumar buule ayaa ka soo bandhigay gabadhaani guurdoonka islamarkaasina waxay leedahay guur la'aanta ka jirta magaalada muqdisho waaba is aasayaa ayay leedahay haddaba wiilow maxaad isku haysaa saabiriin cali kawardoon laakiin shuruud ayay soo bandhigtay shuruuddaasi ayaan kula wadaagayaa maalmahani magaalada muqdisho waxaa ku soo badanaya gebdhaha baraha bulshada isasoo dhigaya islamarkaasina sheegaya amaba aan ka xishoonaynin inay yihiin قوردون oo ka ay waysan yihiin raggii guurso lahaa raggii ayaa xeeraan noqday islamarkaasina bilaa shaqo noqday shiidka ayaa ka dhacay magaalada muqdisho hablihiina waxay u baahan yihiin rag ay guursadaan is guursadaan amaba ay ku nastaan hase ahaatee raggii ayaa waxaa soo wajahay shaqo la'aan iyo shiid islamarkaasina gebdhihii ayaa inta badan waxa ay sameeyaan ayo qaarkood afka qarsanaya in ay yidhaahdaan guur doon ayaa nahay eena guursada oo lambareedu soo bandhigaya haddaba sheekada saabiriin cali way ka duwan tahay arintaasi waxay leedahay haddii aan waayo waan isduugayaa amaba god ayay qodatay laakiin shuruudda intaana kuu soo bandhigin nagu soo biir oo falow soo dheh calan sida smal t v saabiriin cali oo shan iyo labaatan sana jir ah kuna nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay tidhi waxaan doonayaa nin iguursado oo jiro da'da lixdan iyo sano jir ah ninkaasi ayaa waxaan doonayaa ugu yaraan inuu haysto nolol maalmeedkiisa amaba kista hantida uu leeyahay oo aniga igu qoro ayaan rabaa ayay leedahay saabiriin ayaa carabka ku dhufatay in ay tidhi haddii uu leeyahay guri ama gawaari waa in uu aniga igu qoraa laakiin waxaa la yaab leh waxa ay u dooratay ninka jira lixdanka sano malaha waxay sugaysaa laga yaabaa inta uu dhimanayo isla markaasina waxa ay doonaysaa dhaxalka uu leeyahay ugu yaraan xataa haddii uu leeyahay beer in ay ka dhaxasho ayay doonaysaa saabiriin oo hadda nolosha iftiinkeeda u muuqata amaba hadda u soo baxday in ay guursato ayaa waxa ay doonaysaa nin lixdan sano jiro isla markaasina ugu yaraan uu haystaa nolol maalmeedka isla markaasina si ay ugu noolaato saabiriin oo sii hadlaysa ayaa waxay tihi waxaan ahay gabadhaasi quruxda badan islamarkaasina oo kiyaalo madow ayay dhash isku siisay waxa ay leedahay nin facay ah haddii aan guursado waxba kama dheefaya laakiin ninka lixdanka sano jiro waxaa laga dheefaa ayay leedahay hantidiisa inuu igu saxiixo ayaan doonayaa ayay leedahay isla markaasina inaa ku raaxaysto ayaan rabaa ayay leedahay si kastaba ha ahaatee gebdhihii ku sugnaa gudaha magaalada muqdisho ayaa qaarkood soo bandhigaya ayaga oon xishoonaynin in ay yihiin guurdoon haddaba gabadhaani yariista ah ee shan iyo labaatan sano jirka ah maxaa ku qasbaya inay raadiso lixdan sano jir isla markaasina waxa keliya ee laga dareemi karo amaba carabka ee ku dhifatay ayaa waxa ah in ay doonayso hantida ninkaasi lixdan sano jirka soo tabcayay lixdan sano hantidiisa ayaa waxa ay doonaysaa inta noloshiisa ka dhiman in ay lugaha u dhaqdo isla mar ahaantaana markii uu geeriyoodo inay lacagtaasi ka dhaxasho si kastaba ha ahaatee gabadhaani saabiriin cali ayaa waxa ay leedahay waxaan ahay gabadhaani quruxda badan waxayna jaaniskaasi u soo bandhigtay ragga ka weyn lixdan sano haddii aad labaatan sano ama soddon sano jirto ha isku soo hadlaynin saabiriin waxa ay doonaysaa hanti iyo lixdan sano jir in ay ka kaluumaysato hanti iyo wax kastaba haddii aad garanaysid lixdan sano jir guurdoon ah fadlan hoos ka wac amaba u sheeg in ay joogto saabariin cali oo guurdoon ah islamarkaasina jaaniskaasi siinayso lixdan sano jir iyo wixii ka weyn arrin xanuun badan oo ku dhacday hooyo soomaaliyeed ayaan kula wadaagayaa gabadhaani soomaaliyeed ayaa nin u dhashay shan gabdhood oo isku xiga hase ahaatee dulligii ay u dhashay ayaa inkiray waxa uu yidhi hadda laga bilaabo magacayga ka tir ilmahayga ma ahan ima sheega karaan ayuu yidhi gabadhaani oo ilmaynaysa ayaa barraha bulshada lasoo <laughs> dhigay islamarkaasina dhehaysa in lay caawiya ayaa u baahanahay dhibaato xooggan ayaa i haysataa arrintaani ayaa i haysataa isla markaasina codkani ayuu ii soo duubay ninkii ilmahani iga dhalay nin ayay shan gabar oo isku xigta u dhashay asna cod ayuu u soo duubay wuxuuna ku dhahay in aan dhalay iska dhaafe xitaa iguma aftirsan karaan ayuu yidhi allaah ayaa hayo owlaadda hase ahaatee dadna waxay u ooman yihiin ama ay u oynayaan in mar qura la yidhaahdo aabbo dulligaani manaxaha ah ayaa cod u soo duubay codka ay soo bandhigtay waxaa ka mid ahaa erayadan gu magacdar daaratolaaad shaqo ku malihi ha isoo sheeganina ha isoo raadsanina magaceyga ha sheeganina isma naqaano ilmada cil ma ahan ilma liibaan ma ahan fadlan haddii aad nugu cusub tahay soo falowgarey keybteena calinsida somaali t v haddii aad ku cusub tahay barta youtubekane sabskraibe dheh oo ku soo biir dulligaani manaxaha ah ayaa waxa uu ku bilaabay magacayga xataa aftirsiga ka tir ilmahaasi waaba kalad ilmaha aad dhashay in aad magacayga siiso amaba ay ku aftirsadaan ayuu sii raaciyey dulligaasi gef ayay kugu tahay ka tir magacayga oo marnaba yaysan qaadanin oo la'aad meeshaa rabto xataa ula bax ayuu yidhi bahuuku oo ah kenyati ugu magac dar ayuu yidhi dulligaasi ciddaad rabto la'aad ha isoo sheeganina ha isoo raadsanina magacayga ha sheeganina isma naqaano ina liibaan maahan bannaankaasi iga mara ayuu yidhi ninkaani ayaa ku sheega magiciisa inuu liibaan yahay islamarkaasina waxa uu leeyahay ilmahayga magaca liibaan la yidhaahda ha siinin oo ka tir aabbana uma ihi meeshaa rabtid la'aag wuxuu sidoo kale sii raaciyey ilmaha dhegaysii weliba codkaani u duub waan kuu dhammaystirayaa ayuu yidhi si fiican u dhagaysta adig iyo owlaaddaada mar kasta dhagaysta ayuu yidhi mana idii baahni dhammaantood waxa aad dhashay iyo owlaadnimo iyo birri meel ha kaa qaadaan iyo baahi aanu qabo toona wax aan ku falaayo ma jirto maanta iyo birriba ma jirta ayuu sii raaciyey dulligaasi taas oo macnaheeda tahay gebi ahaanba ilmihii inuu ku inkiraya islamarkaasina uu bannaankaasi ka tagay xataa waxa uu leeyahay codkaani meel u dhig oo mar kasta dhegaysii saas u ogow ayagana codkaani maqashii isugu yeer codkaan u shid maalin kasta u shid bil kasta u shid sanad waliba u shid inta ay ka qaangaarayaan codkaani u haay oo u shid mar kasta ayuu leeyahay dulligaani aanu qalmin in la yidhaahdo aabbo waxa uu leeyahay waxaan ugu baahanahay ma jirto owlaad iima haysid isma guursan isma qabno isma arag isma naqaanno soomaali ayaa isku nahay isma sheeganno wax naga dhaxeeyo ma jirto ilmahaasi ciddii kaa dhashay ama waalid u ah raadso ha ila soo raadsanin ayuu sii raaciyey dulligaasi manaxaha ah islamarkaasina aa u qalmin in la yidhaahdo aabbo asigoo sii hadlaya waxa uu yidhi magacayga iyo aftirsigaba ka tir waaba qalad ilmahaasi inaad magacayga aa siiso ama ay sii haystaan waxaana waajib kugu ah inaad magacayga ka tirtid ama aan marnabo la dhihin reer liibaan meeshaad rabto la aad xataa ulabax ayuu yidhi bahiija bahuuko oo ah magac kenyaati ah magacaas xataa u baxsa ayuu yidhi amaba ayagaas ku aftirsada laakiin aniga magacayga iyo aftirsigayga waad inaad iska dhigtaan ayuu leeyahay gabadhaani ayaa shan gabdhood oo isku xigta u dhashay ninkaasi manaxaha ah wax loo dhala maba astaahilee halka dunida inteeda kale ay maanta raadinayaan qof yidhaahdo aabbo dad waxaad arkaysaa labaatan sanno owlaad isku dhalin laakiin markii ay cunugga ugu horreeya loo dhalay allah subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya isla markaasina boqollaal iyo kumanaan doolar ku bixinaya saddako hase ahaatee ninkaani ayaa shan gabdhoodo isku xigan loo dhalay maantana waxa uu leeyahay magacayga ka reeb ha i sheeganina kenyaati la dhexgal oo magac kenyaatisii oo gabadhaani ayada miyaa haysa wiil iyo gebar allaah ayaa baxshee hase ahaatee ninkani waxa uu ku qancin gebadhaani shanta gebdhood ay isku xijisa ee u dhashay laakiin ma ogamiyaa in horay loo yidhi qofkii gebdho dhalay isla markaasina si fiican u koriya soo barbaariya in uu jannada galayo in arintaasi ay sax tahay laakiin shan gebdhood ayuu ninkani ka cararayaa gebdhahaasi maanta haddii uu kuriyo si wanaagsan uo u kuriyo oo soo barbaariyo in uu jannada galayo ma ogamiya waa ka ka cararaya islamarkaasina dhahaya aniga ma dhalin oo magacayga ha laga reebo oo haddii ay wiil u dhali wa lahayd waa uu joogi lahaa miyaa dulligaasi si kastaba ha ahaatee gabadhaani soomaaliyed u duceeya inuu ilaahay garab ku siiyo in ay ilmahaasi korsato amaba ay hesho nin la garab galo ayada dhegaystow <laughs> ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka